kulankan oo jeedkiisu ahaa soo dhaweynta ansixinta ra'iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa soo qaban qaabiyay ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed waxaana goobjoog ka ahaa ururada haweenka dowlad goboleedada mas'uuliyiin iyo xubno ka tirsan ururka haweenka heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo ka hadlay munaasabadda ayaa soo dhaweeyay ansixinta ra'iisul wasaaraha waxaanu kulanahay hambalyadaas nolol soo kaabiyayna naga gudoon hadii aan ahay haweenka Soomaaliyeed gaar ahaan haweenka Puntland waa ku faraxsanahay hambalyadaan maanta iyo casuumaadkan iyo soo dhaweyntan aad iyo aad farxadeena iyo lama soo koobi karo shucuurteena maanta inta meeshaan ugu casuumta guddoomiyaha ugu horeysana waa u mahadcelinayaa si khaas ah mudane guddoomiye batuura sheekh axmed gaballe aad baad ugu mahadsantahay casuumadaada martiqaadkaaga soo dhaweyntaada aad baa noo dhiirigelinaysaa mar walba haweenka soomaali haddii aanaa meelba aad joogto waxqabadkaaga ansixinta lagu ansixiyey iyo doorashada lagu soo doortay intaba mudane ra'iisul wasaare waxaan kaa sugaynaa waxqabad fiican dowlad wanaag inaad wax u qabato haweenka soomaaliyeed gudoomiyaha ururka haweenka qaranka soomaaliyeed batuule sheekh axmed gaballe ayaa hambalye kadib sheegtay in haweenka ay garab taagan yihiin ra'iisul wasaaraha iyadoo ka codsatay in qoondo fiican uu ka siiyo xukuumadda cusub waxaan mataqaanaa duceynaynaa baarlamaankii codkii aqlamiyadda lahaa oo aan taariikhda hore u soo marin kugu ansixiyey kuwaasoo ku siiyey kalsoonidooda kuna bisleeyey in shacbiga soomaaliyeed ay ku aaminaan kuguna taageeraan xilka lagu magacaabo waxaan ku rajaynaynaa inta ka hartay dowladnimada ee xukunka adaysaan waxaan qabnaa inaad xukuumadda boqolkiiba konton ka dhigta gabdhaha soomaaliyeed xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta cod aqlabiyad la ku ansixiyey ra'iisul wasaaraha cusub oo 17-kii bishan uu soo magacaabay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya sid cumar shiikh ismaaciil raadiyaha iyo telefishinka qaranka soomaaliyeed magaalada muqdisho